cabirkeedu uu yahay 960 mitir oo ay isku abaabuleen shacabka degmada degan, khaasatan labadan waax ee Barwaaqo iyo Horseed ama waax waa wado isku xirta wadooyinka sadan iyo wadnaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhagax dhigay, waana wado dhexmarta degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir. Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi, gudoomiyaha degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir, ayaa dhagax dhiga kadib la hadashay warbaahinta. Dhagax dhiga wadadan interlooga ah ee aad aragto oo cabirkeedu uu yahay 960 mitir oo ay isku abaabuleen shacabka degmada degan, khaasatan labadan waax ee Barwaaqo iyo Horseed ama waaxda 3aad iyo waaxda 4aad xaafadaheeda Maxamuud Xarbi iyo furayaasha. Oo run ahaantii mudanu gudoomiye shacabku waxa waaye haddii is abaabulaan wax badan way qaban karaan. Maantayaana waxay maxaa la yiraahdaa ay noogu filan tusaale $1 oo ka imaaday jeeb kale laguma sameyn doono halkan deegaankaana dhisi doona guri walba iyaga guddi sameystay oo iska aruurinaya lacag muddo 7 bilood ay socotay hawshan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duuxa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa bulshada degmada Warta Nabada ugu baaqay in ay ilaalsadaan wadada. Waxa uuna sheegay in dalka xilligaani uu ka baxay xilli wadada wax lagu dhexgubo. Waxa uuna sheegay xilligaani dalka in uu marayo in doorasho la jecleysan karo la gaarsiiyey. Waxaan aragnaa kuwa wax magaratayaal ah oo aan damiir lahayn wadooyinkii laamiga ahaa ee burburkii kadib shalay iyo daraad la dhisay, kuwa taayare ku gubay laamigu waa dhalaalayaa, waad ogtihiin haddii taayar ama dab loo dhaweeyo. Marka kaliya waxay ka fikirayaan maslaxad shaqsi ah oo aada u hooseysa oo runtii aan u cuntami karin ama aan u cuntamaynin bulshada Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, haddii wadada aad dhisataan ama la idiin dhiso, waxaa loo baahan yahay inaad adinka difaacataan. Siyaasadda Soomaaliya way ka soo gudubtay in waddankaaga la gubo, way ka soo gudubtay in waddankaaga la burburiyo. Waxa ay joogtaa qof iyo cod iyo sanduuq gudihiisa uu muuqdo ayaa la soo gaarsiiyey. Arrintaas walaalayaal wax iska yimid ma aha, dadaal badan ayaa loo soo walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin, haddii wadada aad dhisataan ama la idiin dhiso, waxaa loo baahan yahay inaad adinka difaacataan. Siyaasadda Soomaaliya way ka soo gudubtay in waddankaaga la gubo, way ka soo gudubtay in waddankaaga la burburiyo. Waxa ay joogtaa qof iyo cod iyo sanduuq gudihiisa uu muuqdo ayaa la soo gaarsiiyey. Arrintaas walaalayaal wax iska yimid ma aha, dadaal badan ayaa loo soo galay, goobo badan baa loo soo fariistay. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar.